kulankan oo ay ku sugnayeen qaar ka mid ah waxgaradka degmooyinka caabud waaqiye balanbal ayay ujeedadiisu ahayd taageeridda habka loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee galmudug ku matalaya deegaanadaasi iyadoo sidoo kale odayaasha ka qaybgalay kulankan ay ka jawaabeen eeda kaga yimid odayaal kale kuwaasi oo ku doodayay inay dhacday wax isdabamarin ku aadan liiska xildhibaanada cusub baahda dhaqanka ee kulankan ka hadashay ayaa u mahad celiyay xubnaha guddiga farsamo iyo xildhibaanada federaalka iyaga matala kuwaasi oo ay sheegeen in ay door wanaagsan ka qaateen habka loo maray soo xulista xildhibaanada matalaya deegaanadooda dhammaan intii ka qayb qaadatay oo mahad celiyayna in kale nimanka walaalahaya oo idaacadda ka habaartamay oo waxyaalaha dadka ugubka ah hadda u bilaabay waxaan leeyahay waxaas weyn ma qabtaan ummadda ama miidiyaha naga fiirsanaysa ama soomaaliyeed ama beesha sade waxaan u sheegayaa horta inay ayagu afkooda ka qireen inaan wax qayb leenahay horta ummaddu maanta laga bilaabo ha ka dhaga qaato wax qaybtaan leenahay cali waa cali guuleedna waa guuleed afar xilbi hayaan xildhibaankii guud oo federaalka kii degmada Jubbaland wasiirkii dadka ama islaamka oo soomaaliyeed ama beesha sade hawl soo gola dhigeen waa u qori tuuranayna midka Jubbaland haddaan qori tuurka ku helno annaga waa qaadanaynaa rag reer guuleed midka Xamar haddaan ku helnana waa qaadanaynaa midka kisbaalka yaada oo galmudug haddaan ku helnana waan haysanayna laakiin kulyoonna waxaanan ogolayn afarna dib aan dhiganno midna dacwo iyo habaar iyo erey ifritay inuu ka joogo xildhibaanada ummadda guud oo sida guud u soo qaadatay ama u xushayna waa u mahad celinaynaa waxtabashada dadku meel walba ka dhawaaqahayo waxaa ka muhiimsan waxqabadka waa soo dhoweynaynaa waxaan ku celinayaa in ummaddu horta ay barato meesha sida keliya maaha ummadda soomaaliyooda wax nala leh qiraal inay yihiin inaan wax naga dhexeeyo ninkii daraad ka soo duulay baalkaliyaa kismaayo oo reer caldheeraha daraad gala baalkeeda ugu jiro isagoo xildoona wuxuuna qiray in reer guuleed iyo reer caldheera wax ka dhexeeya afarta xubnood ha keeneen annaguna karaan keenayna iyagoo afar bahayaan anaguna mid baan hayna ha isku darin aanu qori tuuranno in maalin walba layska dabalaalaadana waxaa ka fiican maalin in ummaddu kala hadaafto oo wax kala qaadato oo wax laysku ogaado oo waxay haystaan wixii ka badan ay si wada jira u raadsadaan arrimaha intaasaan kusoo koobayaa inta mas-uuliyiinta ay ama la magacaabay oo leh hadaal ku sugan yahay guddiga oo la jaifiyeena mar hadday xil u hayaan ummadda soomaaliyeed waxyaalo badan baa ugu imaanaya a ka raalli noqdeen gacanqaad baa uga imaanaya habaar baa uga imaanaya idaacada laga sii dayaa ka imaanaya waana loo doortay mas-uuliyaddaas iyo xilkaas iyo intuba jaifada inay gaaraan waa mid loo doortay wey aada iyo aad hawu dulqaad iyo samir bay u leeyihiin hau qaateen waxaan soo dhoweynaynaa xulista baarlamaanka yaan soo dhoweynaynaa waxaan kaleeto aan ka xunnahay nimanka walaalahana oo wax naga dhexeeyaan oo reer cali maxamed oo xildhibaanada aada u jaceyfeeyey iyo guddiga doorashada oo muxuu ahaa sida ninka la yidhaaha axmed caafi xildhibaan faarax cabdixasan xildhibaan cabdishakuur oo cali mire iyo xildhibaan nadiifo oo faarax waxaan sheegaynaa arrintaas iyadaa inaan waxba ka jirin nimankaas walaalaha ayaa ah waxaanu leenahay wax wadaag dowladda federaalka xildhibaankii iyagaa ah xildhibaankii Jubbaland iyagaa ah wasiir ku-xigeen bay leeyihiin wasiir Jubbaland ahay leeyihiin guddoomiye degmay leeyihiin sidaas awgeed waxaan filaynaa maanta inay annaga xilkaas galmudug oo wax reer guuleed faarax ah hayaan oo kale aan la arag inay ku hambalyeeyaan walaalaha iyo sidaasaan ka rabnay waa ka xunnahay inay maaragtay ay xildhibaanadeenna iyo dadka mas-uuliyiinta ay jaifeeyaan aada iyo aada baan uga xunnahay oo weliba nin weyn oday oo nabadoon lagu xabaaro oo nabadoon macruuf ah oo nin odaya ah inuu weliba la xabaaro aada iyo aada baan uga xunnahay sidaas darteed waxaan leenahay walaalaha iyo wax qayb baanu leenahay
كنتم يلا بح اللي ما با إله بيش سد اللي بان شو بلانا يح اللي بان فدرال كا الله أسبق عنتي من كشرة وحقيبنا وعليه أنا وانا واحد هاي نعمت كان تيلو من وفرعي وقل مدوك وحان لا نقول على يا لوسور وهذا أو حسكو قيب سن أو ولا لون وهي حقوقه هن رغم كان أو ولا شاسن أن سكدين إن عن إسردينه إن عن ما هي تمسؤولين تنا عن مارك تشايفينه odayaashan ayaa ugu dambeeyay u rajeeyay xildhibaanada ku soo baxay Matalaadooda in ay noqdaan kuwo guto waajibka saaran iyagoo balan qaaday inay kala shaqeyn doonaan dhamaan arrimahaasi Abdullahi Warsumar Somali News TV dhusumareeb